Maanta 8 Maarso waa maalin maalintii dumarka loogu magacaabo, laakiin maalin walba waa maalin dumar. 8 Maarso kaliya ma aha dumarka, waa nolosha adduunka. Marka caqabado gabdhaha Soomaalida dumarka way la kulmeen caqabado badan dagaalka u keenay. Markii dowlad jirto oo nidaam jiro oo waa wax maaragtay dumarka way u roon tahay, laakiin dagaal hadduu dhaco qofba qofku ka xoog badan yahay. Dumarkana waa laga xoog badan yahay sababtoo ah qubna ma qaataan, dagaalna ma galaan. Marka ayagaa laga xoog badan yahay mar walba. Haddii dagaal dhaco, dhibaatada ugu weyn ayaga ku dhacdaa. Saas daraaddeed, dumarka inay isdaafacaan oo ay baaq nabadeed meel walba ka jeediyaan, dadka ka istaagaan wixii xumaan ee dagaal iyo dhibaato ah, bay maaragtay mar walbaba dhinacaasi tagaan. Dhibaatooyinka ka soo gaaray dagaalkana waa la ogyahay: dil, kufsi, xadgudubyo badan, in xataa maaragtay xuquuqdii ay ku lahaayeen dalka inay waayaan. Hadda markii dowladihii iyo dagaalkii joogsaday oo waddanka inuu dib isu kabo uu bilaabay, welina meeshii la rabay uusan gaarin. Waxaa rajo u muuqatay dumarka, rajo u muuqatay dowladii ka dambeysana meel unbay gaarsiinaysay. Dowladdan hadda wax badan bay maaragtay ay gaarsiisay waddanka, way u dadaashay. Ama xaq dumar ha ahaadaan, ama dhalinyar ha ahaato, ama maaragtay ciidan ha ahaado, horumar la taaban karo baa maanta lahayaa. Horumarkaas isagaa daafacaya qof kasta oo dumar keliya maahane, qof kasta oo maaragtay waddanka u ah citizen ah oo waddanka u dhashay. Horumarkaas hadba la gaarayo, hadba wax buu daafacayaa, hadba maaragtay meel buu gaarsiinayaa. Horumarkana dowladda hadda way waddaa. Baarlamaanka doodad badan baa ka jira. Waxaan rajaynaynaa in difaacaas nidaam markuu jiro layskuma xadgudbaayo, laysma dhibaataynaa. Qofki dhibaato keena waa qof maaragtay sharciga kula xisaabtamaya. Dhibka hadda dumar keliya ma aha, Soomaalida oo dhan way haysataa, waa amniga iyo maaragtay qarxiska iyo dilka, maxaan ku iraahdaa qorshaysan, iyo waxaas way haysataa. Gaar ahaana dumarku way u haysataa sababtoo ah lacagay maaragtay isku daafacaan oo askar ku qortaan oo guryo lagu waardeeyo oo meel gaar ay la tagaan ma ay haystaan. Marka mar walba dumarka Soomaaliyeed mar walba waxay vulnerable u yihiin oo halis u yihiin, u jilcan yihiin wixii dhibaata oo ku timaada bulshada ku timaada, waa u jilcan yihiin. Waxay ugu jilcan yihiinna waxay tahay inay maaragtay mar walbaba waxay isku daafacaan iyo wax daafaca iyo violence-kana uga imaanaysa ragga xaggooda. Horumarka ugu weyn waxa waaye baarlamaanka marka hore inay maaragtay lambar fiican ay uga jiraan, inay maaragtay amnigooda kii hore uu ka fiican yahay, inay rajo inay leeyihiin in dowladdii ay maanta ay difaacayaan oo ay ku haystaan wixii sharci iyo wixii dhib ahoo lagu keeno inay maxkamado iyo wax daafacaya inay leeyihiin, walow aan la gaarin 100%. Haddana dadaallo badanaa socda, dadaalladaasna
وروح مركز دولة جرت قف والبابا وكفى إذا سنة أمني س يدقن شيز. ما هي نقص يا سمرك سندا على حدي هذا قدر أنا كيف إذا ستان وصلت ديها نقص. وحنا ربنا أنا كفى إذا سنو إن الشرعية بدن أو دافع دمرك يا حورت اللي يرضى إن أنا ماركت إن أنا ديرد صارنا إن حد وحال وجرة وما تسدد أن مارسو قبل هالسومالية هو إنتي دورشون كي أسوي صعدة دورشون كي إن كهلان وحي أليست إن يصير لومينن وحي هرة وحنا كترسلان أنت عسى مركا دورشون كاس إن participation كقبل في عن أو فعل لغو نقدو إن هلان تمرك كلا إن مرور بابا أما حلبان أها هذا أما مارك حلبان يعني أهان organization بدن أجره civil society قاعد مارك تي إن ودلالان أنا كان حرير أنا لين حرير كأنا لين هوا كور قبنا daily نبكو ذا كور قبنا إن ديلي وحي ماركتي ونوصو شغا وكدقي سنة وكقادنا وحي وحلقة قبن كرو بلشدة آدبا ماركتي سوغو حران نهاي وحي دبات قافتو وحي كالي وسوغر منا واسكور قبنا وبساديان لان نهاي إن قبلها كلية معها وبسايت قبلها كارو عواجرة وإن محاكو إرادة واتساك حلبا نظنة لورو بسايدة إيغن واتساك ليهين قلول قوض حضلان كدوضان وحسوق قبطان وحال سوق لنا قف كاسا دبات هذا سوق العادة ساسا جرتو عنك قيبلنا مرك حرير كاس وين أمان كاس مكادين وحمو او تقوت او دومك كلاتو ديواتيس ديواتيو كنغلاو إن ما لوكال حرن حتى على ما نحن نعرف تغير شو الكريستا لك سو مالي أنا هستا وحكي جار أهم دمر كلو قبل كرنا ولو قبته إن أنت هسنو الكورتيرنا مركا وحكي دبعته هو إيمانه إن يوحي معرفة إن بتقولي ده لو إلى علنا مركز دمر كا إن ولو بعلم تري كا civil society قد تبوها في السكبات